بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلان تو عن ونعكسن دا وضي الله صاحبي المال كستوى الدنيا دكا جوكتان عدكو سو دواتان وروحي دل ادباد انغا سو غاري حبان وكلات كا براتين انات كلا سعوتان شاشة دا تلافيجين كا سومالي كبل وارتمين تو حيد الله ديارا نغو عبد الله فارح نوري ريسو وحونا ورقين كا غيمان يا حرون تا تي فيغا وكل اياي مغال لدى مغدوشو bada warkeena ku ugu door karno waxa ka mid noqonaya waxa wali xirka isku sii shareeraya khilaafka u dhaxeeya ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha iyadoona arintaasi ay war ka soo saareen midowga Yurub khilaafka ka dhaxalulsan Soomaaliya doorashada xubnaha aqalka sare ee deegaanada Hirshabeelle ayaa maanta dib u bilaawday kadib halka uu ku yimid labadii maalin ee la soo dhaafay faahfaahin laga helay dilka dhacay deegaanka Xanaanbuure ee gobolka Galgaduud qoysaskii ka qaxay dagaaladii ka jiray deegaanka kilometer 4 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadda dib ugu laabtay deegaanadaasi xilliban kruujo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo sharci jebin ku tilmaamay in foosta lagu xiro shirkadaha gaarka ah ee arinta caamiska gaadiidka qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaa warkeena ku daawad doontaan saate markan qadaraaday gabulshada.